shirka sida caadiga ahayd oo horta isniinta u dhici jiro u dhacay wasaaradihii iyo hay-adihii kasoo qaybgeli jiraana kasoo qayb galay waa runta ajenduhu maanta wuxuu u badnaa amuuro khuseeya wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga hadlay oo labadii galabnimo ilaa hadda oo ay tahay shantii iyo barkii afartii iyo barkii aan ka hadlaynay qodobada soo socdaa looga hadlay asteynta awoodaha heerarka dowladda waxaa laga hadlay samaynta siyaasadda horumarinta iyo tababarada dowladda hoose mawduuc kale oo dowladaha hoose ku saabsanaa laga hadlay oo ahaa dib u eegista sharciga dowladaha hoose iyo qodobka u dambeeya oo ahaa hindise sharciyeedka xiriirka heerarka dowladda oo si gaaban loo yaqaano IGR qodobadaasoo dhana si waafiya looga hadlay su-aala layska weydiiyey laga munaaqashooday wixii howlaha oo ku dhimanna laga ballamay